شیرچرا ای دای قبطه نه غار کمی دا قویه هنگا وحجارت که دگمه دا ارگابو ایا کو آمانه وزیر که وزارت دهورمانی تی خیرات کبیه سومالی لان علی حسن مرحانه یه اسکدوها وزارت ده قبل کازی شقه دا بلانن ایو هیان قرن که چمبوریه دا سومالی لان یه گو دین عکلانا کچو وابه هدل کسو یدی هلیبان مبارک موسا دلال دین عکلانا اقویه هنکن یه وحکرات کنو هدل کود سیواتا ایا وحی فرنو درین مایر که اری گابو اسماعیل حاچنور یه گو آرهما حاسو که هلین وحی یده دین إلا شلا يي لا درات قبل كسراغ أن كنا والله ما أحد مقل يي وكالة جي بيها أو لسكو هايستو يحل دبانو أن دلك يدك عمرك هرب وروح هنا عد لا كان اللي هو جريعة يي لا كان أي أيه وحي كحد ليين وكالة بيها يين وسعر بيها إن حتى أن وجه رياك حد لين وسيرك على مريحان يي هرمرت بيها هرمرت بيها wasiirkii hore ayaa ka xayiray gobolka Sanaag oo uga xayiray maadaama duqi magaaladu uu ku marmay wasaaradda biyaha ee wakaaladda biyaha oo u diiday inuu ku wareejiyo wasaaradda biyaha taasoo ay keentay in horumarinta wakaaladda biyaha la xayiro la joojiyo saa lagu joojiyo mid labaadna waxaan leeyahay xildhibaanka ka hadlaya ee Hargeysa deegaanka aanu war ahoon aqoonna u lahayn een maanta eelasha u badan waxay ka qodmayaan waa goof iyo meelo badan oo kamida deegaankiisa uu soo ka soo baxay horta adigu war ma haysid een wasiir Cali Mareexaan waxba xaqxagin kama joojin ee dokumentariyada hore raac maxaa lagaga joojiyay wasaaradda ee wakaaladda biyaha horumarinteeda gobolka Sanaag maxaa lagu joojiyay waxa lagu joojiyay duqi magaalada la kala garan laayahay inuu maareeyay wakaaladda biyaha yahay iyo inuu yahay duqi magaalada taas la kala garan laayahay isduwaha shaqadiisu waa haysta waana ku mahadsan yahay waa inaan maanta u furfurcoon isduwayaasha gobolka waa nin aad iyo aad iyo aad u shaqeynaya een dadka maagayeela gobolka uu dhalan adeer dadka qaar baan uba dhalan gobolka waa dad taariikhiyan dib loo raaca dadka la baal leeyahay xilada badan een gobolka Adeer Gacli hadii la kala sheegto waa min subhanallah ummad iyo raashil ahliyeena waxaan leeyahay darawaladii in Ismaaciil Haaji Nuur baad haydeen ayaan darawalnimada iyo siyaasadda isaga keen khaldamay magaaladu haraad u baxtiimayso in Haaji Nuurna beerihiisa ku waraabsan maayo maalin la xidhan maayo maalin la soo deyn maayo Ismaaciil Haaji Nuur waxa leeyahay yaanay iskaga ka khaldamin wasaaradda horumarinta biyaha iyo dawladda hoose iyo cashuurta la guray oo Khalid Yusuf Hassan Fantastic Television ka Arial abka dahab plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shell dahab plus oo ku fududeynaya isla markaasina ku koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee dahab dahabay ila degada shirkadda Suntel markasta iyo mal kastaba ku isticmaal application ka dahab plus